bismillah waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed guud ahaan dibad iyo daakhilba gaar ahaan waxaan salaamayaa baahda saxaafadda oo ah wanaag iyo waxyeelaba dhagaha bulshada midda gaarsiisa gobonimo ninkii soo halgamay oo gada u soo hooyey iyo kuwa gunnimo nala rabo oo xumaan garabka noo saaray labadaa hadduu gabaygu yahay waa gab taladeen waxaan doonayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed inaan la wadaago kornayl bare aadan jira bare yidhaale oo magaalo madaxda gobolka gedo oo ah meeshuu ku dhashay ku barbaaray ka shaqo bilaabay askarnimada laga soo qoray waxa weeyo asalka iyo abtirkaba wuu ahaa shalay safar u soo ah baa waxaa laga celiyey garoonkii muqdisho oo aadan cadde international caasimadda qaranka arrintaydu halkaasay ku aadan tahay korneyl bare yidhaale waxaa celiyey cabdiraxmaan cawir canjeex buulagireed iyo bakaal kooke bare 2010 maarso degmada beled xaawo markaan argagixisada kula diriraynay ee beled xaawo 7 maarso isagaa hogaaminayay ciidankaas qayb baan ka ahaa 7 maarso beled xaawo qabtay 9 maarsona luuq buu qabtay 8 abriilna wuxuu qabtay gerbahaarey 7 degmo gobolka gedo markii uu qabtay ee uu argagixisada ka xoreeyey iyo dadka meelaha fog ka yimid kabacdi kismaayo kenya markay qabsatay buu ka dagaal galay kenya kismaayo naga soo saarto goob weyn buu dega agoosto 2015 baa dowladda kenya iyo canaasiirta ay wadato maamulkii gobolka oo dhan intay isugu yeerto ay xirxirtay baa waxaa barasaab laga dhiga canjeex buulagireed waa bishii 8aad 2015 barasaab ku-xigeenna waxaa laga dhiga bakaal kooke golaha wasiirada canaasiirta kenya ee kismaayo haysatana waxaa lagu daray cawir nin baa weheliyey dhaqana afkayga ma karo afartaani waxaa laga saxiixay oo maxamed cabdi afey iyo gabre iyo cali aadan subagle ay ka saxiixeen in bare yidhaale lasoo xiro waxaa weheliyey faarax sakiin iyo xasan culusow guddoomiyaha hawiya action group ee muqdisho bishii 10aad 2015 baa bare yidhaale laga soo xiray goob weyn ayadoo etoobiya iyo kenya iyo jabuuti iyo soomaaliyaba ay iskaashanayaan muddada intaas dhan buu bare yidhaale maxaabiisku ahaa xamar isaga oo eheladiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii inuu soo salaama rabo baa nimankaas oo ay adeegsanayaan dowlada ajanabi ama oge xasan culusowgii awal dhibkaas ajansiga ka ahaa dooru ku leeyahay ma ogi waxaan rabaa maalinka beled xaawo iyo luuq iyo garbahaarey iyo gobollada kale la qabanayo cabdiraxmaan maxamed aadan hoteelka hoteel xayd la yidhaaho nairobi buu sariiraha gogli jira bakaalkoo kana kaararka hormuud oo aan ku hadalnuu naga iibin jiro xoqo oo ku shuba la yidhaahdo canjeex buulagireedna injiidu calaqa kula cabayey doolabado reesade baan rabaa markaa inaan la hadlay reesadow canjeex iyo bakaal iyo cawir waxay rabaan inay derbigii gobolka gedo halkaa ka dhisaan gabdhihiinnana kismaayo lagu kufsado magaalooyinkiinnana la gubo raggiinnana wixii macno leh cadowga looga hormaro ayagu ay dilaan goraygii dhalxumadii dhul abaahin buu ku dara cawir iyo canjeex iyo bakaal waa nimankii yidhi guurka iyo dhaqanka sharafka leh iyo gabdhaha annaga tirada iyo 10 lagala bixi jiray waa beddelaynaa oo rag u soo sheegay waa nimankii ragga iyaga inta 10 isugu xiro xuduudda leynayay waa nimankii gabdhihiinna oo dhagax ku dagaalamayo sawaaxiliga u adeegayay xabsiyada ku gurayood ogtihiin waxaa leeahaa 7 degmo gobolka gada soo baxa barnaanka imaada waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego bare rag baa la qayrahaa soomaali
dhammaan raggii la qeyrka ahaa waa xildhibaano iyo sanataro. Muuse Suudi baa sanatara, waxaa sanatara Cabdi Qaydiid, Maxamed Qanyara isagoo xildhibaanuhu dhintay, Faroolaa sanatara. Adinka aad kumaal idin raasadow oo isbaarada meelaha aad degantihiin way ka fogtaa. Ogol Guduud iyo gobollada dhexe dhulka aan degannahay meel ka fog bay isbaarada taallo, Xamar bay taallo iyo Kismaayo. Meesha waxa lagu qaybsanaya way idinka fogtaa. Hal mar ahayd inay idiin imaado, markiina waa 2022 oo gaalada iyo adeegayaasheeda diiday. Waxaan maqlayay niman la xildhibaanada reesade, nimankaasa waa xiligu uu adeegsaday oo iyadoo Qudus la gubaya inta diyaaradda raacay Dhoobley baa degmaa lahaa xildhibaane iyo madax reesada dad baa u qabo. Waxaan idin leeyahay soo baxa, mar haddii nan Barreira la maanta xildhibaan ka dhigi karin inuu reero kale u xirnaado oo raggii asaga la qeyrka ahaa madax u yihiin gunnima inugu tahay gabdheheennuna beeg male, gabadheennu beeg male. Maanta raggii la qeyrka ahaa inay qabaayladooda sanatarra ka dhigtaan, asagana Xasan Culusow iyo Axmed Madoobe intay ka celiyaan garoonka Soomaaliya ay u adeegsadaan kuwii xuxumaa oo daciifka ahaa oo aragtida gaabnaa oo awal kufsadayaasha ahaa, laakiin hadda ku darsaday inay ragga xaniya bixiyaan waa gunnimo. Soo baxa, bannaanka imaada, bannaanka imaada. Waxaad u diyaar garowdaan qaran Soomaaliyeed oo ciidda iyo cirdiga iyo sharafka difaaca mahayna qorannimo, inaan isku difaacno, inaan hoggaamiyeyaasheenna wixii maqan u yeeranno, inaan wixii jooga dhiirigelinna intaa reesadaan leeyaha. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa guud ahaan, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa naloo dilaya waa Soomaalinimo, waxaan difaacaynana waa ciiddii naga dhexaysay, waa raaskaanboon iyo doolow inta ka dhexayso. Weli idinkamaanan helin dhiirigelin, weli idinkamaanan helin garab istaag, weli idinkamaanan helin dhaqaale. Markii laga reebo anoo ammaanaya dad dibadda jooga iyo dad waxa weeye tiro yaro gudaha ka duceeya culimada, waxaan idin weydiisanaynaa lambar kow, markii la qoofo qur-aanka iyo ducada lagu baqdaayo diinta Ilaahay, culimada Islaamku inay noo ducayso kow. Lambar labo, naf iyo maal iyo tala in nalala garab istaago, ciidda nalala difaaca, dhammaan dadka Soomaaliyeed badhaadhe iyo bullaxaar ilaa boorama dadka degan. Intaasaan weydiisanaynaa nimanka Xamar degan oo Hawiye, markaan ka reebo niman maafiya ah oo isbahaysi la'aa Kenyaanka oo shaqsiyaad ah oo hal reer ah, aan iraahday habar gidir oo siyaasiyiina dhaqanka iyo shacabka maaha. Walaalayaal, in annaga madaxanagii caasimadii qaranka maanta lagu haysto, awal waa ka aamusnay in caasimadii qaranka maanta in madaxanaga lagu haysto waxay dhalaysaa hinaafo, gaar ahaan Mudulood oo aan dhaqan iyo dhaliyo iyo dhiigba wadaagna imaamka Mudulood, siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaanada, aqoonyahanada, waxgaradka. Walaalayaal, madaxiina maanta magaalo aan degannahay gaar hadday ku haysatana waa u daadan lahayn. Haddii muslin haystana saacadna lagama haysteen. Nimanka Mudulood iyo nimanka Heeridiid ee Hawiye Xamar joogow, madaxii sadadaarood baa maanta Xamar lagu haystaa. Awal intii uu xabisnaana waxaan uga aamusnayn xeelad Soomaaliyeed gaaladina waa nalaynaysaa. Waxaad fashaan baan sugaynaa, wixii aad fashaan Hawiyow waa inuu xeer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa idiin furan wixii su'aalaad ah qoladiina saxaafadda. Waa mahadsantiin.